iskusrayo amiro qurux amiro qurweedo sakaraan say fuuriyo ka dhawsi ilaa ninka gabadhiisa guway oo siyaasada maanta taagan waa xukumaarad nin loo ninyo naag lama ninyo naag ee hal soo xidhay hay waa la iswaydin karaa oo maanta dhawaa la soo tifiyo magaca ku bilaabaya waan dhaw hebala magaca hamse hamse waxa ku yidinta social media isticmaalaysay wixii ku galay oo badan social media ku arsan muxuu ahaa waxa isku bilaa amalo deyan xooga aan ka hadlaynba waxa la yaab tuurin muqaas sii maraya ha waxyaalo badan aan ku arkay wajiga hay waxa kamida waayna ka tur kulli su'aashuna ka isku ugu taag ha hay wa aan salaamina ee ku soo dhaw suro tv oo waxa ku bilaawaya xoolo abdu cadiid hada waxa ku diiniga inta social media isticmaalaysay ama daawanaysay wixii kugu leeyahay badan arkay muxuu ahaa wixii kugu leeyahay kubadna ha wixii kugu leeyahay kubadna waxay ahaayeen samaroon iyo kac isku sanayo baalkeen wan bari weyn iyo meel bala degiyo waxaasan ayaan qaar kale la yaabayday reeraha yar mar ayaan la yaabay soo roo muxas mar reeraha salaagu waa jilbo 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 midan weeye waxaas owre taariikh taas ay ku leeyahay ayo naasanta ku soo dhow walaal soo tv oo magaca ku bilaabaya walaal wanda waxa magacaygu waa Mary Dahir Jaamac Mary waxa ku weydiinaya inta social media daawanaysay ama isticmaalaysay wixii kugu leeyahay badan ku arkay muxuu ahaa walaal walaal shaqada waxaan ku arkay gabar tiktoker oo caan ah hoggaamiyaha sakaraan say fuuriyo ka dhawsi ilaa iyo markii kafanta lagu xulay ilaa markii eelka la dhigay taas ay ku leeyahay badan ah walaal wadan maxay lahayd amiro qurux amiro qurux ha hadda ruud dirnaa waxaan ku dhaw dir lahaa deewaa waad markuu sakaraa fuuriyo ka duub ila fayus baad leedahay waan ku helaynaa wax kala haa wax kale raasaas fayis ku heshiin laakiin meeti haduu malaa haa meeti haduu ilaa inta suuriga gelis laanta way duubays duubays haa wallahi ma tan daawaday waan naxdin anaaba naxay ba wallahi walaa wallahi kan naxay walaa shaqadii oo sura tv waan ku dhawaa walaal adiga maxamed xuseen suugaal maxamed waxa ku yidiinay inta social media isticmaalaysay ama daawanaysay wixii kugu leeyahay badnaad ku arasaa muxuu ahaa waxay kugu leeyahay badnaad ninki gabadhiisa gubay haa taasay kugu leeyahay badnaad oo sida tv oo magaca ku bilaabaya waa ku dhawaa walaal awl abdu war soomaaliya ama waxa ku yidiinay inta social media isticmaalaysay wixii kugu leeyahay badnaad arasaa muxuu ahaa iyo wax walba waa kuwa waxa lagu qoslo iyo wax kale wax walba lagu wax de waa ka adu waa layab si markay ku arkay waxay ku layab ka qada yaadu way badan yihiin farabadan yihiin wax kamid ma xasuusta imka wax ayanka wax imka ku xasuusto ma garanayo laakiin way farabadan yihiin waa ka ayo ma xasanta to dhowraa suru tv oo magaca ku bilaabaya waan dhawaa walaal magaca daawud daawud waxa ku yidiinaya social media daawanaysa ma isticmaalaysay wixii kugu leeyahay badnaad arsan muxuu ahaa haa ugu leeyahayna wax ay isma arkay social media wax ay isma arkay marka mid dafan mid kale tiiba ka tarmaan ka waxaan la yabay waxaan deesa waxa suucaad oo sax iyo magaranayd media waxa ku sheegay oo magaranayd social media khadnaa tii haa wax caadi ma caadi ma jiraa haa waxa laga oran karaa maaha nahayo naasanta soo dhow sura tv oo magaca ku bilaabaya magacaygu waa Cabdi Xaafid Ibrahim ee lagu dhawaa Cabdi Xaafid waxa ku diinay social media inta daawanaysay ama isticmaalaysay wuxuu kugu leeyahay badnaad ku arkaa muxuu ahaa waxay kugu leeyahay badnaad waraan ku arko waa siyaasadda maanta taagan waxaan la yaabanahay carruurtan iyo dadkan waaweyn ee siyaasadda Soomaaliland ku jira haddana qabiilkii qarankan kala saarayn calaamanta qaarna wadani ku istaageen qaar kulmiye ku istaageeyaan waxaan leeyahay waxaan calaamanta waxaan inaga samaysanay oo inaga ale ruuxina dhulka inaga daayay inuu leenahay nin walba qadiidisa isaga xor ah nin walba oo calankaaga isaga istaagi ma leeyahay saadka kale ugu xumeysay dacwooyinka imka ugu foosoocnay social media ka socda kuwa sa kowka dhalinyarta markaa waxaan leeyahay inuu ka waantaba waxaan saaxiibay ku soo dhow walaal sura tv oo magaca ku bilaabaya walaal aad iyo aad ku dhow magacaygu waa Cabdiweed Shaad walaal waxa ku midin soo jeeday mid isticmaalaysay ama daawanaysay wixii kugu leeyahay badnaad ku arkaa muxuu ahaa anigu wixii igu la yaab kalaam ku arkay new de kale maanta 2024 ee soo gudbiyay social media di wax walba lagu arkay
imika tiktok waxaan ku arkay video tiktok oo imika rag ama lagu qaawin lagu tiktok dhexda lagu dhex qaawinayo oo loo raayntaa dadka live soo furtaan wani weyn boqol ah dumar ka dhaxni kinayo meeshi waashay de marka social media uu waashay arin beleda asaad ku leeyahay haa tan waxa ay dadka weyn live soo ku jira lagu dhex qaawin la yaabanaano haa deema maliba ku weyn ba jira ni weyno reer dhaleeno hablala dhasheeno moogtay oo meel ka soo jeeda oo tiktok ina yar ku dhex qaawito ka war ragaad waxaan diriyaa deemashay inaga day xalimooyinka ino jibinaan leey yaa wii calay waxa tii haa sawiyo la gaar ayuun ma santa ku soo dhow walaal sura tv ee magaca ku bilaabaya ku dhow walaal abdul qasir fasiraa waxa ku jira social media inta daawanaysay ama isticmaalaysay wixii kugu leeyay badnaad ku aragtaa muxuu ahaa xukumaarag waxaan ku arkay mid waxaan ma asbaaray xukumaarag kuwii social media isticmaashaa haa radio ku tacashan isticmaashaa maanigu tiimana waxaan nacab waxaan nacab ku marag bay waxaan nacab ku marag waxaan nacab ku marag haa waxaan haasanta pro tv ee magaca ku bilaabaya adan dhoyo la shaqay qabanay magaca magacayga abdullahi xasan barada ku diinta social media isticmaalaysay ama daawanaysay wixii kugu leeyay badnaad ku aragtaa muxuu ahaa wallahi waxa lagu leeyay badnaad inta isticmaalayay big dowtay ay yuhuuda deegumaaday isoo qabo falastiin bashay falastiin haa kumaad kay ku sameysay maalintii 7 iyo hayay haddii ma xasuusto maanta saygu leeyahay bunay sidee yuhuuda lagu maaday flo loo afjiray maanta bayabka dunida ka dhacay maanta saa haa ee markaa islaamka maanta wuxuu ahaa quwad guula fiican saa yaa dhirsimadan dhirsadeed maantaas markaa muslimka qudsi soo qabsado muslimiintu gacanteeda ilaahay ku soo celinayo waan duceynayaa waliba farsan yahay oo guud ilaahay siiyo yaa markaa waa intee horlaal shidii taas ku dhintay haa ay hoos haasan doonaa laakiin ma soo dhaw sura tv ee magaca ku bilaabaya waa wandhabay magacaygana wax la dhaa warsame waxaan ku diinayaa social media isticmaalaysay ma daawanaysay wixii kugu leeyay badnaad aragtay muxuu ahaa tani kinaagti loo isbuulay soo xaq xudhan naagti loo soo soo isbuulay bi soo xudhan ay wada isticmaal saddex nin laba nin yaa naag laba nin yaa naag ay hal soo xudhan hay hal isbuulay bi soo xudhan waxa ka jawaab maraynsa waxa jiga muqdisho muqdisho koosa qulay badna hay koosa igu muqdisho hay wad maasanta ay ku soo dhawaa sura tv ee magaca ku bilaabaya maga wanda waa walaal magaca ayuu mahad cali ibraahim maxaa waxa diinta social media isticmaalaysay ma daawanaysay wixii kugu leeyay badnaad aragtay muxuu ahaa deewa marka roo social media isagaaba ka sameeyaan balayaabka isaga ka sameeyaan waxyaala farabadan baan arkay dad ma soo tarkoob karaan laakiin waxaan aragnay deewa wal iska garanaya umad deewada walan oo wada garanaysay dhaqankeedii garanaysaa tahay haday tahay waxyaalaha farabadan kale haddii yani dib ugu soo noqono dhaqankeena horay wala laga tagay asxan ya dhalinyarti ahaa dhalinyartu ay ka tagtay marka dabcan wax kasta waa la iswaydiin karaa oo marmarba wax iswaydiyaa islaala waa reer dadkan xagee ku socdaan de marka kulli waxaan oran karaa baraha bulshada inta dalka uu soo galay amba uu lagu soo kordhiyayba waxay badan waa fasahaad badan baa soo galay haa fasahaadka baa batay de marka laay waxaan oran lahaa anigu talan soo jeedi lahaa hadii wax laga maqlay waxaan oran lahaa waa dadka halaga daayo baraha bulshada halaga moobrada waaweyn aanu sidano deena naga kansala baan oran lahaa hadii laga maqlay saanu haa de saanu u soo noqdo dhaqankayga waxa ugu soo noqono inuu si fiican dadka haa saasan oran ayuu maasanta walaal